dalka hadda markaa fiirsa xaaladda uu ku sugan yahay intii yareed oo hadda saddexda isbuuc aan gacanta ku hayay oo hawsha aan ku guda jiray, baaxadda horta abaartu aad u weyn tahay oo dadkuna aada uga nawar qabaan xaaladda jirta. Waa laga yaabaa arrimihii political process-ka ama doorashooyinkii inay dadka aada u mashquuliyeen oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabi ahba oo Soomaaliya daneeyaba ay walwal ka qabeen xasiloonida siyaasadeed ee dalka inay isteeg ahayd aan isteeg inay ahayd oo xaaladda xoogaa xasilooni darro ah dadku ay ka baqayeen. Laakiin taas waxay ka mashquulisay dadkii baaxadda iyo xajmiga iyo saameynta ay leedahay abaarta dalka hadda ka taagan ay leedahay, oo 7 milyan oo qofood oo Soomaali ah ay hadda saameyn ku yeelan doonto abaarta, oo 5 milyan oo ka midahna ay xaalad emergency situation ama xaalad degdeg ah ay ku jiraan, 300,000 oo ka mid ahna ayba macluushii ay ku jiraan oo hadda xaalad macluuleed oo aada u ba'an ay wajahayaan. Lagana yaabo markii ay haddii macluusheeda sii darsatana dadkaas ay inay dhintaan ay u badan tahay. Gargaarka iyo looga jawaabi karay iyo ka jawaabidii laga bixi karay xagga gargaarkana aad ayay u hooseysaa, oo hadda adduunka waa la socotaanoo duruufo kale iyo xaalado kale isaga jiraan oo arrimo kale ayaa global geopolitical tension kala jiro oo hadda aan Soomaaliya aada loogu soo jeedin, iyo fatigue waxa la yidhaahdo daal in laga daalay abaaraha dalkeenna iyo biibaxada soo noqonaysa laga daalay, oo annaga nafteenna loo haysa dad wax isku falaya inaan aan ahayn, oo marna abaar $5 waan tegey webiga $1 mara biyo maray 3 isbuuc ka hor wuu qalanaa, haddana biyaha kasoo buuxsamay laga yaabo inay soo fatahaan. Marka dad u dhexeeya biyo inay la tacaalaan falaad ama biyo baxo ama abaar un baan nahay waxaa ila quman. Marka warbixinta dabcan waa wada dhegaysataan, wax badan aniga inii sheegaya ma jiraan, laakiin waa lagu soo celceliyey rag qoladii hadda ka hadlaysay khubarada aheyd arrinta badqabka cuntada waa lagu soo celceliyey. Wixii waa la ogyahay, dhibaatadii waa la identify gareeyey ama waa la tashkhiisiyey ama waa la caddeeyey, xalkeedii waa la sheegay. Maxay u dhici laadahay meesha marka ay mushkilada ka jirtaa? Waa xagga waa decision making iyo policy level-ka fulinteeda waay waxa uu mushkilada ka jira. Maxay marka ay mushkiladaas u timaaday? Waxay u timaaday annaga waxa mudnaanta noo ah dalka, dadka madaxda ama siyaasadda ka arrimiya. Waxaan hal saac waqti u helay inaan la fadhiisto madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xil ka sii dhammaaday inaan bal hal saac la fadhiisto arrinta abaaraha aan warbixin ka siiyo iyo saameynta soo noqnoqoshada iyo sida looga bixi karo. Inta wixii aan markaas aan ka soo aruuriyo xoog oon ka hayay, xoog badan kolleyta maba hayn aniga nafteyda, laakiin intii aan hayay inaan la wadaago miiskooda waxaa saarnaa security-ga nabadgelyada, waxaa kaloo miiskooda saarnaa dastuurka, waxaa kaloo miiska u saarnaa ciidanka iyo nabadgelyada oo ku xirneed AMISOM iyo sidii waxaas u bixi lahaayeen, iyo arrinta reconciliation-ka, iyo waxaa soo raacay economy recovery-ga soo raacay ishuyada. Marka labada banal haddeertaan kii iga horreeyey naga horreeyey kan hadda aan geli doono la xiriiro dhan ama food security-ga ama waxa la xiriiro abaaraha keenitaankooda, see xal waara lagu heli karaa, see maaragtay arrintaas soo noqota lagu hadli karaa, ajendaha miiskooda kuma jirin. Waxa keeni karana waa gara kartaa waddan saan oo kaleeta oo Soomaaliya ah. Dhibaatada ugu weyn oo haystana waxay tahay dadka go'aanka siyaasadeed gaaraya see loo baalansi gareeyaa ama la isugu dheelitiraa waxa degdega ah iyo waxa muhiimka ah, waxa urgentiga ah oo hadda halka u baahan. Nin Soomaali baa la yidhi ma mudaca isha kaaga jira lagaa saaraa, mise midka salkaaga jira wuxuu yidhi midka salkaa laga saar aan fadhiisto yidhi ki isha usoo jeesa doonaa. Wujis waxa waaye maxaa importance-ga oo long-term solution-ka ah oo halkii waara sidii abaartan soo noqnoqotay looga bixi lahaa, waa halka waara waa long-term solution-ki. Urgenty maxaa hadda waxa taagan oo ah dadka dhimanaya haddeertaan ee naf baxaya see gargaar loola gaari karaa? Gargaarkaas markii la daaweeyo ay dhammaato, dadkii waxay ku mashquulayaan arrimihii kale, mushkiladii waa taagan tahay abaarta haddana waa soo noqonaysaa. Halkii leh circle-kii marka daas waa madaxweyne walbo cusub 4 sano oo la kowsadaa abaar. Madaxweynihii hore markii la doortay 2017-kii halkan waxaa lagu qabtay shirka abaaraha,
haddana waxaan taaganahay madaxweynihii kale markii la doortay shirki abaaran taaganahay see marka la isugu balansi garay karaa ama loo dheelitiri karaa waxa degdega ah iyo waxa importantiga see indhaha loogu soo jeedi karaa dadka decision makerska haddii aan inta yara hawshaan aan hayo aan wax qabto waxaan isleeyahay amaad qabataa dadka go'aanka gaaraya see loo dhihi karaa warbahal abaarta iyo soo noqnoqoshadeeda iyo xalkeeda iyo issue of food security-ga laga hadlay waxay ka mid yihiin ajadaha qaranka oo national security-ga qayb ka yihiin oo national security-ga aan loo fahmin keliya inay tahay ciidan iyo amisa inay naga baxdo iyo inaan military dhisanno iyo inaan boolis dhisanno iyo inaan nabadgelyada iyo security-ga stability-ga say isugu xiran yihiin in la formulate gareeyo oo national agenda ay noqoto aragti qaran noqoto